hayay waxaan la kulanay maanta fanaankii ayaan la baati iyo KCTV show wax baa soo socda maxaa way KCTV arintaas maxay tahay boss horta dhamaan waxaan xaq salaaminaa akhyaarta qiimaha leh meel walba joogtaan aad baa idin salaaminaa waa my brother Cumar Shooli iyo KCTV show oo maarata waxyaabo badan ni soo wada si weyn insha Allah si weyn KCTV ayaa maaha waa hadashaaye maxaad ka hadashaa bal noo sheeg arti macaane arti macaane waxa ka hadlaa raga hubaraqayaasha iska gurtayaasha iska jiiftayaasha iska seexdayaasha waa waray oo islaantana rabin yaa waay cabuurtana rabin waa loo yaqaanaa marka stepdad calashaan kii caruurta dhalay ayaa dayacaya ama isaga iyadii baa cunaysa iriisa yaa maxaa soo galiya marka ree waxaan ka yaabi mataqaanaa meelu kasoo dhacay stepdad aan cabaas meelu ka yimi iska gurtayaasha iska jiiftayaasha iska seexdayaasha waa waray oo islaantana rabin yaa waay cabuurtana rabin waa loo yaqaanaa marka stepdad calashaan kii caruurta dhalay ayaa dayacaya ama isaga iyadii baa cunaysa iriisa yaa maxaa soo galiya marka ree waxaan ka yaabi mataqaanaa meelu kasoo dhacay stepdad aan cabaas meelu ka yimi ninkan waa youtube ninkaa ka daawateen ase iyo wiilkiisa waxyaalaha ay sameynaa barnaamijka aad baan ula dhacay aan ka helay marka waa soo raadiyey maanta waa balanay waa wada kulanay kesi waxaan ku weydiiyey barnaamijkaas idiidiisi yaa kusii keentay adiga wiilkaaga ahayba Shooli markaan arkay shacabki soomaaliyeed ku baabaasan north america iyo minneapolis qurbaha minneapolis aan deganahay caruurtii liba kariyo dhimanaysa caruurtaa taraas ku dhimanaysa hooyooyinkii aabayaashii baa soo afray oo waxay noqdeen wax soo afray furitaanka lagu soo batay number one caruurteeni ku dayacan noola ameerikii minneapolis aa taaga tahay good idea ayay u kaliftay idea fiican busaa soo huwaday busaa ninka huwaday waa kee hooyadu keentay soo busaa kii huwadu adi waay marka aniga waa marka waxaan tusayaa ninka busaa la keenay step dan waay inuu ninkaasu fiicnayn aabihi ka fiican yahay waxaan tusayaa ilmaha yarkaa kii dhalay ee dayacay ilmaha dhibka ilmihiisa haysta labada qof oo hadda isqabana waxaan tusayaahadda isqaba waxaan tusayaa inay haystaan haddii kale aana cabahaasa imanaya caruurteena caanaha cabayana habartana ma rabo ma rabo caruurtana ma rabo taraagu fuulaa marka kii dhalayna taraagu fuulaa kii dhalayna respect ma siina xaaska loo qabaa xaaska loo qabaa marka naagtan waa loo imaanaale marka waa loo imaanaa marka xaaski ma rabo oo wii caruurta dhashay caruurtii ma rabo kii ilmaha dhalayna respect ma siina wayo nin walaalkaaya xaaskiisii toba caruur dhalay soo dhex geli kartaa Shooli may ani ma samayn kara waxaas waxaan leenaa reer youtube la ninkaan youtubekiisa inaa faalo garaysaan waaye magaciisa waxaa ku qoran youtubekiisa maxaa ku qoran youtubekaaga KCTV show waxaa isku imeenaa KCTV tiktok hadda videon soo dhiganaa waa inaa faalo garaysaan KCTV snapchatkiisna waxaa waaye KCTV meeshaan kusoo qoraynaa clipkaana youtube uu soo galaa KCTV waa inaa ka faalo garaysaan snapchat instagram tiktok hadda marka clipkan waxaa waaye ogaada every thursday inaan meeting aan leenaa coffee shop aan isku imaanaynaa nolosheenaan ka sheekeynaynaa KCTV iyo Cumar Shooli life saas waaye wax kale walaalayaal maaha waxa ay oo dhani waa wacyigelin waay sax caruurteena ku dayacan qurbaha hooyooyinkan caruurta ku dayacan haddaan rag nahay sax way jiraan rag la dulmiyey sax laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan had iyo jeer dumarka la dulmiyo la dulmiyo sheekadaa meeshaan kusoo gabagabaynaynaa rag iyo dumar waa idiin jecelnahay waa idiin soo dhaweynaynaa lasoo xiriira KCTV youtubekiisa daawada meeshaa naga arkaysaan every thursday showgan wuu soo galayaa wiilkii yaraa aftahanka aana wuu soo galayaa aniga ki yaraa bismillahi raxmaani raxiim caawa waxaa soo joogo KCTV iyo Cumar Shooli ninkan waa youtube ninkaa ka daawateen ase iyo wiilkiisa waxyaalaha ay sameynaa barnaamijka aad baan ula dhacay aan ka helay marka waa soo raadiyey maanta waa balanay waa wada kulanay kesi waxaan ku weydiiyey barnaamijkaas idiidiisi yaa kusii keentay adiga wiilkaaga ahayba Shooli markaan arkay shacabki soomaaliyeed ku baabaasan north america iyo minneapolis qurbaha minneapolis aan deganahay